warta aynu ku leenahay facebooka ee madasha online ayaad naga daawanaysaa barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa xogihii ugu dambeeyey ee soomaalida iyo caalamka madasha online mar walba ka dheeho xogo xaqiiqda ku salaysan qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkan madasha online ay idinkugu soo gudbinayso ayaa waxaa ka mid a mucaaradka puntland oo shaaca ka qaaday in tallaabo afgembi ay isku dayayaan haddii saciid dani uu dib uga laaban waayo dastuurka la furay ee dhowaan dagaalka sababay wasiirada puntland oo go-aan culus ka soo saaray xiisada ka taagan magaalada sheegayna in arrimaha qaar aan la ogolaan doonin saraakiil katirsan dowladda oo musuq maasuq loo haysto oo maxkamad kasoo hor muuqday wiilka madaxweynaha maraykanka joy biden oo maxkamad la horgeynayo iyo ciidamada somalilan oo isku diyaarinaya gulufkii ugu dambeeyey oo ay ku doonayaan inay mar kale kusoo weeraraan magaalada laascaanood ee gobolka sool muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil haddii ay tahay markii ugu horraysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibbada halkan aynu ku leenahay markastaa iyo meel kastooo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato waa khamiis taariikhdu ay ku beegan tahay labayo labaatanka bisha juun sanadka labada kun iyo saddex iyo labaatanka waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena wararka ay ka helayso madasha online dhinaca maamulka puntland waxa y sheegayaan in jenaraalka hogaaminaya mucaaradka maamulkaasi ee dhowaan dagaalka kusoo qaaday fariisimaha ciidamada puntland ay ku leeyihiin baarlabaanka in uu doonayo in iskuday afgembi halkaasi mar kale uu isku dayo haddii saciiddani uu ku adkaysto in uu qaato dowrka la xiriira in furista dastuurka ay rasmi noqoto waxna laga bedelo dastuurka qodobada qaar siyaasiyiin ka soo jeeda puntland ayaa madasha online waxa ay shaaca uga qaadeen in arrintan walaa xoogan ay ku qabaan islamarkaana jenaraal jimcaale oo ah taliyaha guud ee ciidamada mucaaradka uu ku hanjabayo in xabad joojintii ay soo jeediyeen isimada dhaqanka ay burburi doonto haddii aysan waxba iska bedelin xaaladda guud ee xilligan weli ka taagan siyaasadda gaar ahaan dastuurka ay fureen golaha wakiilada puntland xilligii dagaalka uu qarxayay siyaasiyiinta mucaaradka waxay yidhaahdeen annagu wax walbaa waan ku sabreynaa laakiin dastuurka ayaa wax laga beddelayaa ummadda kororsi ayuu samaysanayaa saciid cabdulaahi dani kuma sabrayno iyaga oo sidoo kale hoosta ka xariiqay in aysan ogolaan doonin wax kasta oo lagu xalin karo in dastuurka la furo aaba sida horey madasha online aada uga daawateen mucaaradkan ayaa la ogaaday in ay weydiisteen hub ay kula dagaalamaan saciid cabdulaahi dani dhinaca somalilan hase haatee madaxtooyada puntland ayaa arrintan heshay islamarkaana runta u sheegtay mucaaradka sheegtayna inaan laga ogolaan doonin in cadowga puntland ay ku soo hogaamiyaan dhinaca iyo gudaha puntland in dagaallo ay ka dhacaan iyagoo tilmaamay cid kasta oo somalilan xiriir la samaysa in ay la mid tahay dadka somalilan guud ahaanba lula dagaalamayo sababta la xiriirtan ay tahay in jiritaanka puntland iyo s c ay kasoo horjeedo haddaba marka la fiiriyo siyaasada cakiran ee dhinaca puntland dowladda federaalk soomaaliya ayaa si weyn uga gaabsatay marka laga reebo cambaareynta guddoomiyaha golaha shacabka iyo raiisul wasaaraha soomaaliya islamarkaana dowlada soomaaliya iskumaysan howlin in arintan si rasmi a loo gudagalo walow dadka qaar ee puntland kasoo jeeda ay rumaysan yihiin in villa soomaaliya ay qayb ka tahay qalalaasaha ka taagan magaalada garowe iyaga oo ku xumeynaya saciid cabdulaahi dani oo ay kala fogaadeen tan iyo magacaabistii ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane xamse cabdi barre dhinaca kale golaha wasiirada maamulkaasi puntland ayaa waxaay soo saareen go-aan culus islamarkaana war-saxaafadeed xasaasi ah oo kasoo baxay oo madasha online soo gaaray nuqul ka mid ah ayaa waxaa looga hadlay arrimo ku saabsan xiisada ka taagan magaalada garowe golaha wasiirada puntland ayaa shirkoodii caadiga ahaa ku yeeshay gudaha xarunta madaxtooyada maamulkaas waxayna si adag uga hadleen dagaalkii maalin ka hor ka dhacay gudaha magaalada garowe ee dhimasho iyo dhaawacba laga dhexlay golaha ayaa marka hore si xoogan u cambaareeyey dagaalkaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray askar iyo dad shacab a sidoo kale waxay golaha wasiirada tacsi u direen ehelada ay dadkooda ku dhinteen dagaalkaas oo u dhaxeeyey ciidanka puntland io kuwa taabacsan mucaaradka golaha wasiirada dowladda puntland waxa uu ka xun yahay oo uu cambaareynayaa dhacdadii ka dhacday garowe labaatankii juun labada kun iyo saddex iyo labaatanka isagoo ka tacsiyeyey dhammaan dadkii ku geeriyooday dhacdadaasi waxaana uu golaha caafimaad deg dega u rajeeyay dadka dhaawacmay ayaa lagu yihi war-saxaafadeedkii kasoo baxay golaha wasiirada puntland golaha wasiirada ayaa sidoo kale ku baaqay in la ilaaliyo nabadda kala dambeynta iyo dowladnimada si looga hortago wax kasta oo liddi ku ah dowlad goboleedka puntland iyo horumarkeeda dhanka kale golaha wasiirada oo isla gorfeeyey sida ay wax u dhaceen ayaa iska fogeeyey mas-uuliyadda dagaalkii ka dhacay garwe dowladana ka difaacay waxaana xubnaha golaha ay shaaca ka qaadeen in xukuumadda ay muddo dheer dadaal ku bixisay in degnaan lagu wada hadlo laakiin mucaaradku ay diideen sida la wada ogsoon yahay dowladda puntland waxay bilihii u dambeeyey dadaal ku bixinaysay sidii wada hadallo nabadeed loogu dhammeyn lahaa arrimaha taagan welina diyaar ayay u tahay ayuu markale yidhi war-saxaafadeedka ay soo saareen xukuumadda puntland وحا كلاو اي كدك تاي حكومة دا ان مركلة غروة اي كدعان ربشادو كييني كرا قلق الامني ما داما ها تان دغلاقية لغا دريما يو دينا عمو عاركا وحي دولادو كيني او كييني كرا قلق القلن بولشو سيدا داد يا دعاياتك يا قحينتا دادوينها ايا قبل غبا غبا يي قرالك حدبا وحا لغو ضد دي ان معاردك اي او شيغيان داد كد ديغانك او هالكن دغال لحوغن اي كدعي دونان سيدا درادد نوحا in weli mucaaradka aysan ka tanaasulin dagaal ay la galaan dowladda dhinaca kale haddii aynu eegno mas-uuliyiin katirsan dowladda soomaaliya ayaa musuq maasuq loo xiray maxkamada gobolka banaadir ayaa la horgeeyey saddex sarkaal oo loo heysto xatooyo xoolo dadweyney kuwaas oo ay ku eedeysay xeer ilaalinta qaranka saddexda sarkaal ayaa labo ka mid a waxay ka tirsan yihiin wasaaradda warfaafinta gaar a-aan waaxda farsamada halka kan kalena uu ka tirsan yahay ilaalada madaxtooyada xeer ilaalyaha qaranka oo war qoraall soo saaray ayaa faahfaahin ka bixiyey kiiska xasaasiga ah ee loo haysto saddexdan eedeysano ee la horgeeyey maxkamadda xafiiska xeer ilaalyaha guud ee qaranka oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo ayaa u gudbiyey maxkamada gobolka banaadir eedda laba sarkaal oo katirsan wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska gaar ahaan waaxda farsamada iyo sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka gaar ahaan ilaalada madaxtooyada qaranka kuwaas oo ku eedeysan musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne ayaa la yidhi sidoo kale xeer ilaaliyaha ayaa ka dalbaday maxkamadda gobolka banaadir in sida ugu dhaqsiyaha badan u gudagasho kiiska musuqa ee loo haysto saddexdaas eedeysana xafiiska waxa uu ka codsaday maxkamada gobolka banaadir in ay soo mudayso dhageysiga kiiskan si loo bilaabo maxkamadeynta eedeysanayaasha ayaa lagu yiri shalay ay ahayd markii maxkamadda gobolka banaadir sidaan oo kale loo horgeeyay sarkaal ka tirsan hogaanka ilaalada canshuuraha ee ciidanka e, e, booliiska soomaaliyeed kaas oo si gaar ahaaneed uga howlgali jiray laanta dhexe ee ilaalinta canshuuraha beriga wuxuuna ahaa taliyaha ciidanka ilaalada xafiiska canshuuraha beriga ee degmada warta nabadda saraakiisha qaar ayaa isaga baxsaday dalka kadib markii ay ogaadeen in lagu soo dabajiro oo xabsi ay mutaysan doonaan dhinaca kale haddii aynu egno wararka la xiriira xagga iyo caalamkana wiil uu dhalay joi biden ayaa maxkamad wajahaya wiilka madaxweyne joy byden ayaa lix iyo labaatanka julaay kasoo hor muuqan doona maxkamada federaalka ee gobolka delawero si uu u wajaho dacwado la xiriira canshuur iyo hub waxaa sidaas arbacadii lagu sheegay dukumenti maxkamadeed waaxda cadaalada ayaa talaadadii sheegtay in hunter byden oo kontan iyo seddex sano jir a uu ogolaaday inuu qirto dembiga labada dacwad ee fudud dembiga koowaad ayaa la xiriira inu inuu ku guuldareystay inuu bixiyo canshuurta daqliga soo galay halka midka kale uu yahay haysashada hub xilli jirkiisa uu daroogeysnaa heshiiska qirashada dembiga labaad ee la xiriira hubka ayaa baiden ka weecan doona in lagu soo oogo dembi weyn oo federaal ah oo uu xabsi ku geli karo laakiin ka waran haddii madaxweyne soomaaliyeed madaxweyneha hadda joog ha ahaada ama kuwii ka horeeyay wiilkiisa inta la xiro la dhihi lahaa maxkamad ayaa lagu geynayaa maxaa dhici lahaa ugu dambeyntiina ciidamada somalilan ee ku jira gooja cadde tiro hor leh ayaa soo gaartay oo ka mid a kuwii dhowaan tababarka uu usoo xiray madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi iyadoo la ogaaday inay u diyaargaroobayaan dagaal dagaal ay kusoo qaadaan magaalada laascaanood ee gobolka soor sida ay sheegeen dad dad ka agdhow furmaha dagaalka ciidamadan ayaa dhaqdhaqaaqooda aada u xoojiyey saacadihii aynu kasoo gudubnay waxaana askar cusub ay yimaadeen xerada gooja cadde iyadoo askartan tiradooda lagu qiyaasay boqollaal gawaari dagaal ah watay waxaana ay socdaal kusoo jireen tan iyo markii loo soo xiray tababarka oo ay hargeyso ka soo dhaqaaqeen waxay doonayaan inay fuliyaan rabitaanka madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ee ah inay dib ula wareegaan magaalada laascaanood iyadoo ay heegan buuxo ku jiraan ciidamada daacadda u ah s c oo deegaankooda difaacanaya madasha online ayaa xog ay heshay waxa ay muujineysaa in dhinaca iyo s c goorsii horreysayba ay dhammaystirteen diyaargarowga dagaal oo ay sugayaan xabad kasoo dhacda dhinaca somalilan kadibna ay doonayaan in guluf dhinacyo badan ah ay halkaasi ku qaadaan guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka amuraha soomaaliya aan uga hadleynay madasha online ayaad ka daawanayseen barta aynu ku leenahay facebooka ka mid noqon saaxiibbada halkan aynu ku leenahay oo layga falowdheh haddii aad ka mid tahay na la sii wadaag muuqaaladeena madasha online saaxiibbadaada kale maadsanadien